بسم الله الرحمن الرحيم. وعشر كيني هيستوري اها وفورم 3 جابتر 6 ليسن 5 ديفلوبمنت رايتس واللي واحنا نقول جرنا حقوق عروتها سرفايفل رايتس كنا سوار قلنا حق بيسيك اه اي ما هي مركو دشو الا يا سنه ظهر الا يا شنجر لفتير تدب جير ميلها انا واحد وين ديفلوبمنت رايتس بو قادنا يا واحد لغرنا يا منتلي اند فيزيكالي فور ذا ديفلوبمنت اوف ذا مايند اند ذا بودي ديفلوبمنت اوف ذا مايند ثرو ايجوكيشن waxa wax lagu markaas korinaya maxay waa waxa weeyaan waa waxbarasho sextrade in haq soo galmiya ko waxba la baray almiya way physical development through play waa ciyaarta afran sextrade almiya ciyaarta iyo kubada marka physical waxa weeyaan development ku helaya marka kubada ciyaaro jimicsado through education and mental development ku helaya social security ilba ka saaray ilma yaro kasto oo dayacan ilma yaro wadada ka talaabila ku weyno ku yar dilaya ka qabo waayo wax weeyaan xaq ku leeyahay weeyaan ka qabtaa waayo waa social security ba ku saaran qodobka afraad parental care ba ilma yar waa daryeel waalid ay inuu helo xaq u leeyahay inuu waalidku aw ilma yar markaas wax weey koriyo and development rights ki hadda isaa ku dhaafno waxa weey waxaanu gudbayna right ka saddexaad oo la yiraahdo isagana maxay waxa weeyaan protection rights ama rights to protection rights to protection waxa ilmaha yar maxay inuu helo waxa la yiraahdo waxa weeyaan ilaalo how sidoo ilaalo helay ilmaha yar wuxuu ilaalo helay children should be protected against discrimination and cruelty among others waana dadka ka ilaaliyaan carruurta yar yar discrimination ka midab kala sooc in carruurta kala faquuqdood kala saarsaarto si xunnaad loo dhaqanto bilaa naxariisa waxaa ka mid ah exploitation waa maxay waa inuu qofku noqdo maxay qof isticmaalaya carruurta kartidoodii xooggoodii maskaxdoodii ka faa'iideysanaya in carruurta laga faa'iideysto siyaabo qaldan looga faa'iideysto kaalada waxaa jiraada markaas isay maxaa dambe ku doona child abuse ba jiraada ama child exploitation waa ilmo yaro waxa weeye nojaa ordanka lagu daaqaya ilmo yaraa waxa weeye waa laga faa'iideysanaya tamartiisi iskuul la geyn maayo xaq u lahaaba la dayacaya taas daraaddeed baa laga faa'iideysanaya si kale iskuul la geyn maayo weelka xal baa loonaya wax la bari maayo taas daraaddeed ilmo yaraa wuxuu lahayn baa wax ka weyn oo aanu qaadiba karin baa qaad loonaya soo dhaami baa loonaya disaster waa ilmo yaraa la baabiyo suuqa markaas waxa lagu sii daayo waxa weeyaan future-kiisa la baabiyo waa khaladaasuna waxa weeyaan waa in laga ilaaliyo carruurta waxa soo kale discrimination iyaga la kala saarsaaro oo qaarna la yiraahdo waa sida qaarna la yiraahdo waa sida taasuna waxa weeyaan wax raad ku reebay maskaxdooda child abuse ama drug abuse waa laga ilaalinaya wixii daroogaa waa laga ilaalinaya si qaldan in carruurta loo isticmaalo oo looga faa'iideystana waa laga ilaalinaya sidoo kale mashaariicdan imika iyo barnaamijyada imika jiray la yidhaahdo child abuse ka la yidhaahdo carruurta yareed ba wax laga dayayo ilmo yaroo naqan oo markaas wax weeyaan oo inanahoo aan waxa weeyaan aan biologically ba aan bislaanin oo laleeyahay haddana waa la kusaday it's a problem waa child abuse wey carruurta yareed oo drugska loo isticmaala iyo waxay la halmaala waxaan oranayna waxyaabaha aynu halkaa ku sheegnay oo dhammi waxyaabaha ay tahay in ay markaa carruurtu ay markaas aan loola tegin lagana yaqaan si kale haddaynu eegno waxa weeyaan waxa jira xuquuqo ay leeyihiin maxay carruurtu ay leeyihiin oo ay ka mid tahay xuquuqdan soo socota ee la yidhaahdo tusaale ahaan right to participation in ilmihii yaraa uu xaq u leeyahay inuu markaas maxay inuu ka qayb qaato bulshada dhinaciisana markaasi waxa weeyaan oo bulshada aw cilifkiisa qabto this means that children has a right xaq bay carruurtu leeyihiin to be part of inay qayb ka noqdaan bulshada to take part in speaking inay fikirka iyo talooyinka ay ku hadlaan ay soo jeediyaan ay waalidku waxu sheegaan and be heard lana maqlo in la qaata waajib maaha laakiin waxay tetele soo jeedin waa lagu barbaariyaa carruurta waa maxay kula tahayda waxa weeye laga geliya co association with other children at any safe place carruurta qaluu laguma xidho oo lama yidhaahdo halka dhex fadhiya bulshada inteeda kalena lagama xidho oo lama go'doomiyo xool laguma rido taas waxay noqonaysaa maxay waa child isolation waxa noqonaya qofka bulshada ka furfuran ka xidhxidhan oo aan dhex gelinku noqonaya hadhow
لكن وين هالكلام ده قال ما هي رمك كاتي واحد يسرق روجا يو عروتي سيا لكن هدي عروتو دي بلقى فوقه هالك حولير لقول له هدوم هالك عسل ده عندنا في ما يسال ترى دي تروح نكون يقف بشدة كحيلان بنقرا يا عروتو وين أنا قال فلقو فينا لسيدة يا سكو أشاف كلو كسر تشيدي كلو هريرة كسر جي كلو إنت وين لقلو مركز دمنا سكدة سيتشيد كلو قاعدة كسر تشيد كلو تحقق كله وين حافظ دور نصا مركز at any safe place وده ده كده ماها مال ريسك يا ماها سوق ماها وين تطلع كلو كل ما قطب كلابات إنه رن كرينا وحوي و right participation ما هي اللي هو freedom of thought and opinion إلما يروح وحوي وين فكر كيس اللي كيس ده رأي كيس نوا إن رأي سوتشيدي نوا إنه يشاف فكر نوا إنه يشاف ما هي قسم ما لكن لقطة وين لكن لقو دي فكر ليه contribution towards the development of the country وإلما هي وحوي social social development كأما أرميها بالشدة هو مرين تيره وين كا قيد قطع يقول هذا وحوي يعني ها نفهان قيسهان qofahay iyo qoysahan iyo qarnahan baa in contribution ka iyo in wax ku darsado wadanka oo muwaadin noqdo waa in lagu barbaarinayo xaqdu leeyahay oo ka qayb qaataan ay express their feelings without any interference tareen kii sawan Cabdiraxmaan Mahay maxay kula tahay ha waa in la cabburin waa in aan fikirkayga qasab ku qaada loorin waa in aan loo yeedhin ilmaha yar waa waqtiyada qaar la ilaahdo maxay waxa weeyaan ha suu hadhow tolay suu noo markaas waan rumu shuura baynaa ilmi yara wax lagu barbaarinayo maxay in hadhow dadka la tashado fikirkiisa u dhiibto dareenka waxa iyo dhacdada iyo arinka uu kaleeyahay inuu aanu dhiibtaa wax weeyaan waxyaabahaas waxyaabaha inoo oran kareyno oo inoo ku hormari kareyno hadii aynu wax weeyaan taynu sidaa yaalo insha Allah chapter keenii intaas ku dhamaaday wax weeyaan insha Allah see you the next chapter oo ah maxay